waxaad inooga warantaa halka aad joogto iyo sida abaabulka bulshada uu yahay marka laga hadlayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab? Mahadsan tahay, waa salaamaya baaxda SNTV iyo saaxiibadeyda Golaha Shacabka iyo Wasiirka Arrintada iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Salaam, kadib waxaan hadda kusuganahay magaalada degmada Baxdo oo runtii u ah meesha beyska u ah ciidamada maaragtay shacabka ee xarbutirarka ah. Muddo intii aheedna laba dagaal oo weyn halkan ay ka dhaceen sanad la socotaanba, dadkaana marka dad ilaa muddo dagaalkana kusoo jiray sanadii ka badan weeye oo abaabul xoog la waday, maalinba maalinta ka dambeysa ay soo taraysay, maantana ay joogaan heerkii ugu sareysay shacabka deegaanadan ku sugan runtii ay u diyaar garoobeen inay argagixisada khawaarijta ay runtii day ka xoreystaan deegaankooda, ayna ku maaragtay naftoodana u huraan, noloshoodii ay baabi'iyeen ay dib ugu soo ceshadaan. Marka waxaan dhihi karnaa abaabulkani meel hadda ka dambeyso dambe oo hadda laga sii raadinaya ma jirto, meeshii ugu dambeysay ayay diyaar garow iyo abaabul badan yihiin. Baxdaad joogtaa deegaano kalena waxaad tagteen markii aad magaalada tagteen oo abaabulka aad bilowdeen, bal ka waran deegaanada ilaa hadda dhanka gobolka Galgaduud gacanta lagu dhigay inta ay socdeen kacdoonka shacabka ee dowladda kaashanaya. Waa mahadsan tahay Arturo. Anaga runtii gobolka Galgaduud ee aada u weyn yahay, laakiin anagoo qeyb ka mid ahaan runtii aan hadda ku sugannahay, qeyb aan ku sugannahayna dagaalo adag ka dhacay sidaan idiin sheegay. Magaaladan hadda kor laba jeer ayay weerar haynimo ama gaadmo kusoo qaadeen, ku fashilmeen, looga dhalaayay bool maleeshiyada ka badan, kadibna dadka deegaanku aada isu abaabuleen. Duunaha lagu qaaday intii hadda aan joognay waa adag, oo sida ay sheegteen dagaal faraha lagu gutay ku dhex dhacay, waxaa lagu xoreeyey ilaa 10 degmo ka badan, degmooyinkaasna ilaa 10 tuula ayaahee ka badan ayaa lagu xoreeyey. Maxaan ku idhaahday, waxaana dhacday runtii dee xoreyntaas la sameeyey dadkii aaday runtii dhiirigelin xoogna lagu sii qaadeen, maleeshiyaad tira badan oo meesha dagaalku la jiraan runtii dee loogana adkaaday looguna jabiyey. Meelaha deegaanadan dabcan shalay u dambeysay, waxaan wadnay wasiirka kaashaandhiga ee taliyaha ciidanka xoogada Soomaaliyeed, waan soo wada marsiinay dhowr kusoo arkay runtii wacdadii meesha laga dhigay deegaanadii laga xoreeyey, iyo wixii ay ka tageen markii hore ay joogeen, siday dadka ula dhaqmeen ama ay u gubeen geedihii maaragtay u jarjareen, u gubeen biyihii, u gubeen baraarihii, minada ku xireen, isgaarsiintii oo minooyinka wada xireen, jeebiyeen life ama noloshii dambe ee dadka deegaanka, waxaa la wixii loogu noolaan lahaa oo deegaankaasi waxay ka shaqeeyeen inaan dib dambe loogu soo noqon lagu nabaad guuro runtii. Dhirtii geeday ku maaragtay dabay ku shideen, laakiin maxaan ku dhahday sidee jeclaayeen ilaahay kama yeelin. Dadka shacabka deegaanka joogana runtii waa ay ku faraadeegeen inay deegaankana ku xoreystaan, tuulooyinkooda inay dib dambe kusoo qabsadaan ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, gurmudkii ay usoo dirtay oo dee annaga aan gurmudka ka ahay runtii, iyo iskutashi deegaanka ah oo runtii qurbijoog iyo ganacsatadooda iyo dadkooda oo halkaa meel kastay joogaanba ay ku talagaleen maaragtay in dadka garab istaagaan. Ilaahayna waan ugu guuleeyey, wax yar ayaan u dhimaa iyadana insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan maalmaha soo socda idinka ilaahay aan deegaankan aan qorsheynay inta ay tahay aan kusoo afjari doono biidni maalin kariim. Marka shaqada runtii dadka deegaanku ay qabteen iyo ciidanka dowladda iskaashanaysa, shaqo runtii meel dhar ayay noqotay, waxa kaloo laga sii faa'iyay dhiirigelin qofkii cabsanaya islahaa. Waxba lagama samayn karo khawaarijtan iyo waadagiihiin waa lugtooda hadda dadka maaragtay aadayna u dirgtay una diyaarsan yihiin runtii inay inta harta ay dhamaystiraan. Marka deegaanada argagixisada laga qabtay 10 tuulo ah, hadda haddayaa ku sugan waa sidee xaaladoodu? Argagixisada naftigeeda dagaal baa lagula galay, maxaa khasaare ah oo ilaa hadda ay loo geystay argagixisada? Ruuxoodu dhibaateynta dadka ayay wadeen, dadka deegaanka dhibaatooyinkii ay ku hayeen intee la egyihiin? Meelihii horta runtii dagaalka lagu galay
maxaan ku dhahday hadda waa waxaa jooga dadka deegaanka ee degmada oo dalka Soomaaliyeed markii hore ay joogeen dadka waxay ka dhigeen deegaankan intay sa bilaabeen oo ay guuritaanka iyo barakicinta ku bilaabeen waxay qarfaasheen wax alla waxay xoolo dadku lahaayeen way wateen dad nool nuuna waa wateen deegaanka ah oo ilaa 70 gaarayeen nololay ku wateen xoolahoodii dadka inta ay markaas deegaanka joogtayna way ka wateen ari iyo geel waxay lahaayeen guryahoodiina dar bay ku qabteen oo runtii inta waa wada guteen oo ku yidhi lasoo sawireen aaminsanaada intii dhiiga laga soo daayay qaranka iyo maaragtay warbaahinta kale madaxa banaanintaba laakiin wax joogo hadda waa furin dagaal eedeedu waxaan la jooga hadda tuulooyinka laga qabtay dadka deegaanka oo tuulooyinkaasaan kusoo sheegnay aan kusoo wareejinay madaxdii sareeshana lagu dambeysay mootiga wasiirka shaandhigu hogaaminahay.